salaamana ah oo kali lagu qaaday in lamaano lagu la qaado ka qurux badan lamaano ku qurux badan laakiin hadda xilliga jira dadku islaama wada joogan waqti qof waliba uu qararay lagu jira markii intii aad ka gaari karto intii aan ka gaareyno ayaan ee noqon gaar ah u jeclaatay miya heesta gaar ah heesta soo jeclahay ila yaraantii aan jeclahay salaahay in heestana markana idin ciyaareen the